dadka meesha ku dhintay qaarkood waxaan ahayn asxaab, qaarkood waxaan ahayn ehelo, qaarkood waxaan ahayn dad aan isnaqaano. Guri kasta oo Soomaaliyeedna maanta waxaa taallo dhibaato la xiriirta weerarkan waxshinimada ah oo lagu soo qaaday. Alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo joogta gudaha dalka iyo dibaddaba, waxa aan joognaa oo idinkala hadlaynaa xaruntii hotelka Alxayaat. Subaxnimadii saaka waxaad dhegaysateen warbixin uu idin siiyey taliyaha booliska oo ku saabsanay soo afjaritaanka la soo afjaray howlgalkii ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed ay ku difaaceen kuna badbaadiyeen shacabkii ku sugnaa halkan, kuwii deganaa iyo kuwii u yimid inay shirar iyo kulamo ay ku yeeshaan oo maalin Jimco ah. Waxaad kaloo dhegaysateen warbixintii ku saabsanayd dhimashada iyo dhaawacyada oo uu ka warbixiyey wasiirka caafimaadka. Halkan aan ku sugannahay waa hotel Hayaat. 19-kii bisha oo maalin Jimco ah, 7-dii fiidnimo salaadii maqrib kadib, waxaa weerar bahalnima ku soo qaaday maleeshiyada Al-Shabaab ayuu ugu talagalay inay ku argagixiyaan oo ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Saad ogtihiin, hotel Hayaat waa goob ganacsi, waa goob shacab, ma aha xero military, ma aha base ciidan, ma aha meel howlgalo ciidan ay ka socdaan. Waa xarun ganacsi oo shacab Soomaaliyeed oo dhididkooda iyo muruqooda maalay ay leeyihiin. Dadka joogay waxay ahayn dad jimcadii soo tukaday, salaadii maqrib ka soo baxay, halkan howlo kala duwan u yimid. Qaarkood waa deganaayeen socotay ahayeen, qaarkood waxay ahayn ganacsato, qaarkood waxay ahayn muruqmaal, qaarkoodna waxay u soo aadeen inay kula sheekaystaan saaxiibadood. Waxay lahaayeen ciroole, waxay lahaayeen caruur, waxay lahaayeen dhallinyaro, waxay lahaayeen aqoonyahan, waxay lahaayeen haween, waxay ahaayeen indhihii ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada qoliyaha weerarka soo qaaday waxay ahayd inay indhaha ka ridaan bulshada Soomaaliyeed. Kuma aysan guulaysan oo markii ugu horreysay oo jugta hore ay dhacday ciidamada geesiyaasha ah ee booliska iyo nabad sugiddaba waxay u yimaadeen daqiiqadii hore inay badbaadiyaan bulshadii. Ayagoo ku howlan inay badbaadiyaan daqiiqadii ugu horreeyey, waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay haliyeeyo shuhada ah oo howlgalkaas isaga ah ayagoo badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed. Daqiiqadii ugu horreeyey ayay yimaadeen badbaadadaas, iyada ahna way ku dhaawacmeen. Qaarkoodna maanta waa dhaawac, qaarkoodna waa shahiideen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo shahiidnimadooda. Saad ogtihiin, howlgalka wuxuu qaatay xilli. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd in la badbaadiyo nafta. Waxaad arkaysaan ilmo caruur ah hotelka laga soo badbaadiyey, waxaad arkaysaan haween hotelka laga soo badbaadiyey, waxaad arkaysaan dad waayeel iyo dad cuqaalo ah oo hotelka laga soo badbaadiyey. Dhimasho waa jirtaa, dhaawac waa jiraa, burbur baa jira, hanti ayaa ku burburtay iyo dhaqaale. Ummadda Soomaaliyeed ay abuureen oo dhididkooda iyo muruqooda ay ku maaleen ayaa jira, laakiin ciidamada ayagoo dadaalaya waxay ku guuleysteen inay badbaadiyaan intii badnayd shacabkii meesha ku sugnaa iyo kuwii meesha deganaa. Waxaa xusid mudan in marka laga hadlayo howlgallada noocan ah ay yihiin ama weerarada lagu soo qaadayo bulshada Soomaaliyeed iyo xarumaheeda ganacsiga iyo bulshada rayidka ah oo aan waxba galabsanin oo birmageedada ah oo diin Islaam iyo diin gaalo iyo sharci adduunka ka jira uusan saamaxaynin dadkaas in la dhibaateeyo, inay ku dhiiradeen maleeshiyada Al-Shabaab inay dadkaas waxyeeleeyaan oo dhibaateeyaan, ayaga ugu talagalaya inay xanuujiyaan shacabka. Marka meeshan ay joogto, waxaa lama huraan ah in xukuumaddana dowrkeeda ay qaadato oo ah sugitaanka amniga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa eedeysa amniga ayagoo wada jirana waxay ballan qaadayaan inaysan u kala hari doonin sidii ay uga hortagi lahaayeen oo badbaadin lahaayeen ummaddooda. Waxaan ka tacsiyeynaynaa oo murugada iyo xanuunka la qaybsanaynaa dadkii meesha ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii. Dadka meesha ku dhintay qaarkood waxaan ahayn asxaab, qaarkood waxaan ahayn ehelo, qaarkood waxaan ahayn dad aan isnaqaano. Guri kasta oo Soomaaliyeedna maanta waxaa taallo dhibaato la xiriirta weerarkan waxshinimada ah oo lagu soo qaaday. Marka laga hadlayo xukuumadda dan qaran oo ra-iisul wasaaraheeda uu yahay Xamse Cabdi Barre, waxay diyaar u tahay mas-uuliyaddeeda inay qaadato hawsha bulshada Soomaaliyeed ay u haysana sida ugu wanaagsan oo ay u maarayn karto inay u maarayso, gaar ahaan hawsha amniga. Waxaad ogtihiin xukuumaddan hadafkeeda koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad waa amni. Bulshada Soomaaliyeed inay amni ku noolaato, muwaadinka Soomaaliyeed inuu kasoo tooso guriisa isagoo aamin ah, shaqadiisa inuu aado isagoo aamin ah, inuu guriisa ku soo laabto isagoo aamin ah.
بلنقات كاس إسقاط سيلو قد أبي يو حكومة دو حيديار وتهاي إسلا حسابتن إن الحسابيو أو سي مسؤولين للو حسابيو إسلا حسابت كاس وعينو قصة ليسنا هذا حقائق وقائع دبا وعينو قصة ليسنا هذا وعينو سن قصة ليسنا عند دعاية رقيصة حكومة دو حيديار وتهاي وصول ويني سا دليل كستا أو واحد سيسا أو كل سن حقيقة سازرت إسلا حسابتن كوامد أن تاجن هاي وامد أن ديارون هاي wixii dhacda ah oo dhacay oo la xiriira qiimeynta hawshan gacanta ayaa lagu hayaa waxaanan diyaar u nahay wixii duruus oo laga bartana inaan ku hormarino qaababka loo sugayo amniga iyo qaababka bulshada Soomaaliyeed loogu adeegayo marka la to waxaan bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah koodi umada badbaadiyay kooda dhaawaca waxa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga baryaya inuu caafiyo koodi sheedin inuu yahay ka aqbalo umadii Soomaaliyeed oo meesha lagu gumaadeena intii dhimata allahuna xariisto xanuunka iyo murugadan waxaan la qaybsanaynaa ehelkooda inta bogtana waxaan ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa caafimaad qayb qaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.